madaxweynuhu la casuumeeyey annaga iyo cabdiraxmaan ibro wuxuu nagu casuumay oo nagu warramay in casuumadda la timi naga codsaday inaanu safarkiisa raacno. Cabdiraxmaan wuu cudur daartay ee xumaan ku maqlay hawl badan buu hawl badan hawl baa u taalay laakiin xumaan iyo baarlamaanka iyo guurtidooda inay isku raacsan yihiin safarkan iyo heshiiskiisa xaggeysoodka ahaa. Inta waxaa raacda markaa hawl badan inagu baahan yahay. Maanta halka markaa nimeyna madaxweynaha ii sheegi doonee khayr baan kala kulanay alxamdulilah rabbil caalamiin. waa bilow barako ayaa insha allahu taala ilaahay inooga dhigi doono subxaana watacaala. Gudihiina waxay shaqeyn doona wax kasta waxay ku xidhan yihiin gudihiina itilaaf gudihiina ku xidhan yahay midnimadeena ku xidhan yahay hawl badan baa taala. Taani gudiga tona taadaa layidhi haddii aana inagu aan dadka rumadaysneen haddii aynu xuduudigeena gaarin haddaanu cadaalad qiiman haddaynu qabyaalada iska dhaafin haddaynu qaadka iska dhaafin haddaana xaaskibada iska dhaafin cudurraasinaayaanagu markaa waano imankaa u soo halaqaaday kooda doorashadii soo halqaaday maasha lama soo halqaaday sheekadaas anta waxaan u socodaan si dadka loo maleynahaydowrta waa heshiinaa dadwaxaynaa isku tanaasula iskitiraamanahay wax kastaba ka horeysay dadka qaranka tiyubaan hadana bilaabna insha allahu tacaala markaa qolo igu fogatay si aan ka walwalina anaguna ma suldaanine soomaaliya shan soomaalida soomaali ku kooban tahay shantaa soomaaliyeed inagaa ugu ilbaxsaneen inagaa ugu tacliin badneen inagaa ugu taajirsaneen inagaa ugu suugaan badneen inagaa calanka kow u horeenay mid aynu shantaa gacan ka geysana ma jirto. Waxay nagu fogeentaa Muqdisho waxaa la ii sheegay cabdilaahi ciise yare gudoor jirtay goobnimadooda inay siimaanadeenu jigirada ka bixin jireen jirinta waa garansan waa garansan ogaadeen iyo garansan waa garansan nfd waa garansan dadkii markii loo kacay la fictimaysgareeyey waxay ahayn dad dhulkeena kasoo jeedaahay maantana inagaa uliidna maantana inaga uliidna waxaa ka haddana intaa aan waktana waa inala wada codo waxay noo sheegaana garanmayno afartuu ma rabaan inaan dawad noqono hakale reer bina ilaa kun gacab kelmahay inaguna iskuma rulin inaguna iskuma rulin marka waxaan ka adkaanayna iyagoo kaasoo waxay inoo maleegaanba ilaahay noogu maleegaya ama u taleega aan waxba ku geysanayso kuu geysanaya oo xaasiliya geedka ma gaano laakiin hadda waxaan barnaamij ku qaadaya inaan dhexgal labaan doorno hortada saddexda labada yar aan ka xoreyno Muqdisho dadkii usoo hadgamay ayaan wada shaqaynay ee maxamed siyaad bara wada hidnay ayaan jecela insha allahu taala gacanta usoo gelina muqto insha allahu tacala. Intii laguu soo duula wayaad u duushaa intii laguu soo firtayla wayaad u fakartaa intii lagu soo xarig lagu soo mareegi lahaa aad waa usoo mareegtaa
وينو وينو استينا يجا اينو كتشي سينا حلو ان شاء الله تعالى وعلا اولي اولي كنو حالي شينا اصحاب توحا وصمينا ان قبيان لك ابحا وحا عمر كانوا عيالا حسب لسليي انا كده بس ليي وحا نقول اردنا ان اي كبح رب دولة بيالة نمرها وانا يكبحنا بيالها لحية بيالها حريرا وحيا مجد ووحي قلو صوب بيالين حمر صوب بيالين هرقيسة كالبالي هرقيسة وقوية مجد هو هرقيسة وعبر اي العرقل بينا مجد هو برع أفر بيالو سنك جنا مجد هو سواب بيالو وانا نوحا كبحنا أفضل إنه سوق إلي إلا أنه قايبيني وين كبحنا وين أمك وقدرنا يا أمك بس نيش بلي وين بقنا وراني ما أنت إليك أو بقنا وراني وح ما أنت خطر إلوها يا كوة ديبت إنك شيء ما هو قديه كو مريك انتقي يورب تقي أنت وحبا قبسين وعليه هرقيسي يبرعي إرقال سوقي قدرك اسمو الدرية اللي يصبر على بحضي أيها وكو ما أنت خدوي أدوك وما أنت منك سوقت كيسوها قاعد سنية مريكا وعركتين أنا أروح في سير في الأيالي تدين أنت يوم عليك ما حد يقول لي واحد كنت على أولي يا سومالي بس يا ردي ها تتشكش بالي هو كسر أقول لي يسأل وسوي عليه وإلى الدنيا إلى هجات سنوات مرتبة كبحنا إلى اللي إحنا كل مرتبة منهم ما أنا ترى أنا كقارن يصير أو كربحنا يعني هو أقول أفني هل كان أم بنسيني هم بنشوفني ويسوق حمد حليم كا أول غبرة من اللي إحنا كل مرة على كذي أنا كينا وسويت الشيء إن شاء الله تعالى وإنه في قطع بيننا يوينت لقيا جماعة عرب لقيا إيريد لقيا خاصة إن نجي نروح إلى تينا أنا أقول لك هذا يا أبوي أنا الشقينه سأقول لك الشقين تري إلى حجارنا ولا الشقين تري لأن أنا قرر ما هو بان قبل وبه أنا أبوي تي هو بان تمين الدين تي بس ما شيء هو بان فوق أحنا تمام خوب حيت طلع عروة إيش أو مشان دلوقتي شري معنا روح حي أقول حواليون لأن هو بس النفطي هنا تعس عروة يكون على الدول ما إيش هنا عروة يكون على الدول ما هنا وأنا لو وحي لازم في وحي نقصون عك فارس ما نك صحوا راس وبح every day إلا أرجع تود بس ما ندو حك صبح سينا بس صبح تطلع حوارو يسكون هو صبح وحي مرودي dad aan weyn ay soo noqonayaan waxa waxa soo dhacay waa hoggaamin halka aad arkayda dastuurka ayaa maanta adduunka ugu qurbana maskaxba keenta abiyaal ma keen waa in maskaxki ana awliyada soo tixan keen oo qofka shaqada is qabsada oo in ka baxna siyaasada qofka soo professional is qabsada qofka soo waa siyaasi islaam timan tamaan oo yuulisa muusab xilay leedana ma tamaanada دول النبي ما هو وسيلة دول ما هو هرم برواقه فعلن إلى أخبر تاوي أفر وسيلة وسيلة حابر توسيلة هاي اللي بكيش إيش الذي حاس اسمه بوحيني يعني يا مريتي وحسيني وين مكب إحنا وراي وين دول كل حساب صنع حابر قبطي وضم مصر ما يصير بيما كانت نل ما كانت روح كل حساب حوار مرة dadkii ee dibadda ayaa maanta khatar ku haya Soomaaliland kadda ay waayay qaybsta meeshii la yiri soo tarxiin ayaa guusay xagaa la yiri soo tarxiin ayaa hadda la xunaa oo baxay yahay oo badaarii sheegay iyo khayraadii sheegay yaan waxa leeyahay hoon isku filnaar is haystayo oo isku qaraaban leeyahay anuu isku qaraaban leeyahay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شريف الرحمن الرحيم
oo ku suntan wadaninimo iyo halgan iyo dibudhis iyo waxtar badan ay dadku leeyihiin soo dhawaynta soo dhawayseen iminka iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay ilaa iyo shirin geyda jabada aadna soo diraysen aad iyo aad ugu mahadsantihin. Hadkan dib war isma keensan karaa adduunka maanta calooshaada waxa ku jira qalab lagala soo baxo iyo ilmo yaryar oo yaqaana sida lagala soo saaray inay yihiinoo adigaa sameeyatano adigu adiga aabsunaya calooshaada warkii kala baxay marka war isma keensan karaa warkuma haysa ama way ka warbadintihin. Hase yeeshee waxaa loo bartay warka qofka goobjooga ahaa inkiisa la qaato walaalayaal dalkii nabad buu ahaa waa lagu dhamtay roobna waa ka daayay meelo badan ilaa waqtigii lagu soo dhawey dadkuna xarabtii doorashada uu ka soo baxdo uu ka soo doogsado wuu madaysnaa shacbigii oo meel buu joogay. Intii doorashada ka dambeysay waxaan la kulannay jawi siyaasadeed oo ka aroosan adduunka gaar ahaan mandaqadaynu ku nool nahay geeska afrika iyo bariga dhexe oo gaato xirada waxaa soo baxay loola siyaasadeed oo dadku dhinacdhacda isu raacayo oo nin waliba dadkiisa miyaasayo oo aad u gargadoo badan baa soo baxay. Marka haddaynu somaliland nahay markaynu eegnay bulshadaha isdhaafaya inaga waxa inoo dana inaanu danteenna iyo mustaqbalkeenna iyo himiladeenna halka ay ku jirto aynu dooranno. Markaad doodo isgarab socda iyo xulfooyin isgarab socdaa madaxcadada midna cadawo dadkii rumaysaa godobaad kala kulmaysaa dee midna hiil iyo abaar baad karabtaa waa iskaashaamuraysanaysaa. Marka ay soo baxday khilaafkan carabta ee khariijka markii aan dhowr walba ka rownay markaan tala badsannay waxaan door bidnay inaanu isu barbarayno dhinaca sacuudiga iyo dhinaca carabta abudabi waana la weydiiyey fagaariyo fatma iyo midio waa la weydiiyey sababtuna waa caddahay labada meelood ee imaaraadka carabta abudabi iyo sacuudiga danta aynu ku qabno kuma qabno qurooyinka ay iska soo horjeedaan. Abudabi ama imaaraadka carabta waynu ku dhaqannay tijaarteenna maanta iyo shirkadaynu ugu waaweyn ee horumarka dalkeena gaarsiiyey ee shaqa abuurka inoo sameeyey ee inta badan dadkeenu ku tiirsan yahay ee hal abuurka ahi halka ay ku dhaqmeen ay ku koreen dee waa imaaraadka carabta meel kale maaha. Marka intaanu imaaraadka ka baydno hantiilayaasheeda cadaawad soo jiidi mayno oo meel badan u goyi mayno haddii jaalid ahaan loo eegana ilaa intii ay tiro heshay imaaraadka carabta jaalidda u badan ee ugu xoog weyn waxay ku dhaqmeen abudabi walow iminka lagama sii yaraanayo. Haddana allah u naxariistay oday yaal iga tambeeya sheekh zaayid dadkeenu uu u roona ilaahmarkii dowladdii afweyneyna xaaqaysay markii dagaalkii nagu socday waxay dadku ku tiirsanaayeen waxaa ugu xoog roonaa jaaliyadda abudabi imaaraadka carabta iyo jaaliyadda sacuudiga oo laga dhimo waa markii afweyneyna dagaalamayay dee taana waan xusuusnoon maan hore allah noogu lahayn ka raacmo. Sacuudiga haddaynu somaliland nahay hal waxbay wulfinaa shay keliya malayihin community badan xoolaha noolbay wulfinaa xoolaha aan noolna waxaa mari keliya leh inoo ahaa sayrad waa sacuudiga inkastoo hadda muddo joojiyey haddana waxaan ku rajo weyn waa hadalka socda dartii in uu dhawaana furi karo oo xoolushala helaa taasina kuma imanin colaad sacuudiga
waxay in Soomaaliland waxay ku tiri farsamo caafimaad oo dadka qaarkii yaranka ka shaqeeya xoolo ay leeyihiin dad Soomaaliland neceb ayaa xoolaha hawsanaya ku daray xoolo dhoofiyey saasaa lagu hakiyay insha allahu ala rabbi wasiina socoda ka bixdo haddaba haddii dantaa hore ay tixgelinay waa taariikhdaas fat way tartay ta soo socota maxaynu kaga doorannay kuwa kale ee aynu ugu gelinayna ku aro culimo kuna ishraacdo mar haddii la isahay waa koo imaraati carabta shirkadda ugu weyn ee dp world waxay noqotay afar shirkadoo u soo tartamay berbera inay ka shaqeeyaan oo ay ugu turturrooday tii faransiiska brn waxay noqotay ta ugu wanaagsanay heshiis ay noo soo bandhigto oo lala galo dhinaca macaamilka iyo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca mustaqbalka fog waxa laga dhexlaayo heshiiska la galo heshiiska la galo ee baayac mushtara kolka hore la galaayo la gorgortamaayo sida loo kala lacag arasa mise waxaadan eegtaa maxaa raandhiis ku noqonaya ee laga helaya heshiiska waxay ugu wanaagsanaatay waxay ahayd shirkadda qura ee soo dhigtay badka marka meeshaa dhoobayno dadaa aynu ku heshiinay inkasta waa gaadaa ama sdonaata ama labaatanaata ama afartanaate waxaanu kaga tegaynaa annaga oo dhisnay dekadda berbermaanta intay laagtay diblaabkii annaga oo dhisnay afar boqol oo kilo afar boqol oo mitir qaba dowladdan imaaraadka la qaaday waa uga mahadnaqayna sheekh khaliifa oo madaxweynaha sheekh maxamed oo adha xarsugaha waan uga mahadnaqayna ra-iisul wasaaraha maxamed raashid waa uga mahadnaqayna ku-xigeenka prime ministerka oo ah wasiirka madaxtooyada oo ninka iyaga ka wakilkaada furanaanana sidii wacnayd iyo siduu ugu helnaanaa dalkeenna iyo waxaanu ka wada hadlayno iyo dhiiragelintii uu isiiye kalsoonidii uu kaga wakiil ahaa madaxdiisa kale aada iyo aada baan uga mahadnaqay soo dhoweynta iyo karaamada ayna siiyeen iyaga iyo shaqaalahooda iyo kuwa caawiyaamada aada iyo baan uga mahadnaqay waxaan ka wada hadalnay waxyaalaha ugu muhiimsan horta waxa aan ku hadlo ko waxaan ku dhi somaliland sideed afar sano ayay dowladahay shan madaxweyne doortay oo saddex doorasho isku bedeshay oo aana ka dhicin geeska afrika iyo marka dhexatoo aaatiraafsanay ayay dalkeeda xuduud galbeed iyo bari waqooyi koonfur doorasho gashay orinteeda looliya dimuqraadiyad ay dowladii waaweyne xajikarlaayeen oo ay haddana khilaafaadkeeda iyadoo xalisatay oo ay xoruuga socotay waxay dhamaysatay wixii shuruuc ahaa ee dowladda rabay oo ciidan leh oo garsoor leh oo waxbarasho leh oo horumar leh kolba intii dhaqaaleheedu ahaa hase yeeshee adduunku taa ma tixgelin waxa la ictiraafona looga eexee nin lagu doortay iyadoo ciidan ajnabi waardiye ka hayo oo dhowr boqol oo qof waardiye ka ay doorteen oo aqa lagu xereeyey oo aan kalsooni dad wadan oo aan dalkiisa xukumin oo ku tiirsan lafihiisa inaa dhaliyaan dad shay ayaa la ictiraafay oo weliba dhaliyaysaa kuu taliyeen bandhigaysta annagu taasaan diidnay haddaynu wada hadlayno waxaan u baahanahay somaalilaada aqoonsataa ma waxay uga hagayaan bardantaanka kada waxaan kalo waxba tari maayaan waxa u roon waa sharafta iyo karaamada kursiga caalamiga ah qodobku horyanka oda kaasoo kama didin waanu soo diweyey waxaan ui bulwayahabkeen u maraya waa ay wasu tahay
innamada joogay maxaa ka taraya waxa inuu sii ama dhalinyarnimada ha qaado ama iseeyada ka haado shalay laba sano ka hor ama saddex sano ka hor wiilka imika nooru jeen kareysa wasaarihi isagoo qaxootiya ayuu arkaysa hay-ada yaro intii hooshaqeeyo abaallaay abaallaay isagoo arkaysa qaxooti ku jooga arkeed xabar jooga kara waaye ayaa maalintii reebagacameen qoola ajnabihi ciidan ay ilaalinayaan ku doorteen ayuu soomaaliland barbaraan xukumaada ka tali maayo cadalka caynkaasi waxba u jawaabi maayo horaan uga hadlo ku dheeraan maayo idinma waxbaaskaga ogana wixii uu yidhi iyo wixii uu bararaan isbaasgareeyey waxaa laga rabaa meesha uula taga geedi maayo waa nafti hafar bay ula jira qolada kamida anigu nafti hafar noqon maayo kisbaayo xaba waa ka taliya qoran maayo saabootay karo isla waa ila mid oo mayna karaada muranka dhalinyarada iyo waxaan dhaafayaa baalkeena telefoonka ma aha laakiin waxay leedahay xanuunkeeda waxay leedahay xanuunkeeda iyo waxa dib loo xusanayo iyo maanta taasi xamar joogaa isu wada gelayo iyagoo og wixii la dhexbaay iyagoo og dadka wixii gaaray hadday dhimasho tahay iyo hadday burbur tahay iyo hadday magaalooyin la duniyo tahay iyo oo tii raadkeedu qoli yahay oo dadkii geystay iyo kuwii loo geystayba ay nool yihiin oo walaaltinimo laga doortay maanta inay idhaahdaan dhafar taabashadaas mid loo fuliyey mitsuiye mayahay waxaa ka daran waa ay moogiyeen qolada muqdisho isu wada geeyey soddonkii sano ahayd aynu isku jirnaan isku doodahay iyo tobankii sane halganka iyo dibadaxiyo barakaca iyo jabka lahaa waxay moogiyeen inay ka daran tahay oy ka culays badan tahay oy ka khasaaro badan tahay koob iyo sagaashankii marka laga soo bilaabo ilaa maanta toddoba iyo labaatankaa sano inta ay u geysteen soomaaliland iyo khasaaraha ay u geysteen inuu ka wan yahay intii afweeye iyo kii ka horreeyay loo geysteen waxay ku tusaan dhammaantood ilaa maalintii u horreysay dooraas alaydaalo magaca waa loo magacaabayaa jabuuti carta maalinta laga bilaabo ilaa taa u dambaysay farmaajo waxay tala aduun moodeen anigu waan gumanayaa anigoo gurigaygu u ololaya ada dabkeena soo war walaal kaaga probertiyo ana dabkeena soo geyma lama taagaa caalamka war kale maxaa doonaysaa mayna hadaan horumara mayna hadaan nabad baan doonayna qorshe ma keenaan soomaaliland ayay kuwa mid baan mahayaa maqlina soomaaliland xafiisnataasa inagana ilaa maalintii u horreysay soo galay cabdiraxmaan cali axmed cali uu madaxweynaha ilaa maanta waxaynu taagannahay waxaanu ogol lahay waa walaalahay nabadaha ku noolaadeen waanu wada hadli doonaa weliba waxaan ugu darraa maanta way liitaaneen markay wax noqdaan ee dowlad dhistaan ayaa waga rami doonaa balabada cadmi usoo gelaha masudaaliya horta nimankaas waa kuwa ilaahay ha u gargaaro ilaahay caqlinaa siiyo inagana shirkooda haynaga nabadgeliyo ka warwar mayno dhibaatada noola yimaadaan dadka aaralqoona ajnabiga ah iyaga wadeeranayaaleen ka warwar mayno waxaanu si caalamku cadaynaynaa in uu soconayo heshiiska d b wen inuu soconayo kabeski intaas waa qolada muqdishoogiya waxaanu socdaa inagu maxaanu doonayna mustaqbalka sidaynu aragna halkee baynu gaari karan in badan baynu ka hadalna nin waloo makrifoon qaataa saddex qodob ayuu dhahdaa had ceenood alaga daay hadduu masaajid ka hadlaayo hadduu fagaaro ka hadlaayo hadduu cid wacdiyaayo haddii xafladoo bitoo yimaado saddex qodob baa marka lagadayna soo muuqdaan dhalina haddana saddexdaas way nagu sii koraan balaamuurta ilaahay ka horeeya waa qaadka
كوا قليل ما فيش فريق يوم قرار في سوق جدران في سوق جساي حق سبعين كذا مية كذا ما كان قليل يعني ما تقدروا خم يلعب ما تهاي بس والله يبقى خسر من شوي وا عروتي عروتي ورا ماي والله والله احنا كروي نور روحنا ما خلا ما تهاي بس بريتا وسيا كروسا وا مصيبة هو نوسي بلا رانيا إلا غير الله نور بو يودري طبعا عافية ما نطلع وحسك ثروة مركا ما عندو جو أو حد عندو جو حد عين أيوة ما نحس مجال الجوة جاري ما صوت عليه هرجع يسوي حد يجيب مجال كسر إيه بوليس كيرنا بس جاري كوبيستي يدك إيه كيرنا بس جاري يوم كيف ستي يا كيف شلها هذا أمضي ما وحيلان ما تيجي نص ما يلوف يوها بروبويت ركبوها وحوا عشان سوي عليه طلبا وقبيات وحرام قرمه بديها قسم لما أنت قبيات هذا الداي قبيات هذا الشوتين قبيات هذا البحر إلى اللي حدك هي تم عدة قبل يجيسي ماشي لو أنت الخيرية عيال كده يسلي بره إسني يلا مركب كريم سوق كذا يلا وما مسويش إلى ما أنت هذا قبيات ما عدوا السوق عليه توصل ما قبيات الواحد يسوي نور موقع الأمر في إلهي بحش ويسين أحبا الأمر في إلهي ويسين أحبا كان بين كيدي ما فكر نسين واجد ويتو لما أرمي حزب الفواها حزبين الفراني حزبين القبيلات بقاتل دور دور المسلمين قبيلات القبيلة بها ليلي الشدة واحد مرحب نسين قصر قدير الصوارق من هذا الوقت ينو قول الله وحاولين وانا بنا نحن نحتفظ حق لا مارت أنا قلت خان وين فما أنا يو حقرا ما يو أنا ما يو إن خاص ما يبغى إسكو وارني إسكو وارني كوا هذاني باش ما في لسان دوا تدكينا أقول ترى مربح شو كيف يو إسكش ما يستل أفهم كلا يقانو بالخسر جينا أوه باش أول حلو قلت يا ربنا يدي ودي دي لهاي ده ما هو استقرار يا رواتو يا رواتا لا يا سوارو دوا ينالا قفتو هانتانا باشي لغا سوارو كاري ما يو بود تيدي والا سوارو تابتو باشي لغا لغا سوارو كرناي واحد كاقا دانا سواري باشي لغا سوارو تبيري جوبتو مانا هاي ملا وريسا ساكر قبها تسخ دار مانو يفقيا كينا مكينا واحد بيري غورو فقير مانا كورتا سنكو هرقيسا مكام جولي مقارو انك برقو هرقيسا بورس ناسر قدر العيالك أردنا يسولك شلون يقول إيش تعيش ما يقول إليه ما تطير إلى من تلقى كم قال لك شو تطير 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 مركز سوال قال ناش سل حورس ورسال أيوة هم ما تير هم يا عروس أنا أكو بره هو يسولك أنا أكو بره ملو رعيا وحرا إلا أتلا هذا وروح حرا وين اللي بياس أتوفر مصمم ستة وروح هذا ورسل خي أنا ما أبغى لكن يدك الهامبا الى تاهي من المدري وحوي قف وحو هايستو فرت وحيس ما اسكو ساب ما اسكو شان ويا بس هذا يجي يسمو فطور طبعا كما عرفت ها بدي هكا مركي هوراني هيك كبا ويا لسطا ارجع بس انا فرقه دورما هرجيز ويا لسطا قف هكا مسرايا بريغاس مركو يسو يا يبريسي بوحوا كيس يعني فاير مات كان يدبع عنده كنور يهيئ وبهيئ مستقبل الله عربة شعر كان هاي هم كان قرب فيها اليوم يحب قرب هاي مقاطع ثاني سوي كان لنا كذي مرايا بحوتي قال قولي جاي عرب تقولي جاي منتظر مرايا يوم حبيه كان بوحوا كيس يا كيا شعر كان هاي هم كان مستقبل حي جاي فاير مات كيس امس يقولوا بفهم منتظر مرايا بعدين قرصها محاور مات صوبه مقشسنت
xoolaha yaradan la aam ayuu dareeyay dadkayga xoolaha mudayay waxa lagu wada cawaashabo hadana marka la eegtay weerarkeeda mid walba waxa ka shaqeeyay dad ajaanib waxa la wixii shacab shaqad gacmeed oo jiray ila tobankii ila kabatoolihii ila raisnihii ila rinjiilihii kuri bal amarka ilaahay ajnaba la wareegay ilaa gershe berigii waran waxay kugu faari jiray inay soomaalidu tahay dad iskilig ah oo farsamada alaga dhoofa waana jir jirtay ciddii soo gaadhay bay halkan abdoogtay markay atabaadeen odayaasha horada ka sheekeynay suur iyo masax soomaalida ugu haysatay raga da'da horey way garanayaan iskulana way soo baxeen dadkaas sababtu waxa ku shaqada u mararkaabu qalbiga siinu kashi isini laakiin waqti weyn ugu yaraatay way jiraan ka shaqeeya way jiraan oo la dhibaayo laakiin weyn ugu yaraatay marka waxaan u baahanahay haddii dhaqaalina wax xumaaday haddii cimiladii nagu adkaatay oo dadka cayroobay oo doogi soo bixi waayo xoolana yaraanayaan oo laga yaaba cimiladuna inay san usi socoto abaaruna soo baqaan sana filaayiisu dashay adduyadu oo arkaysay ingiriiski oo warigii barafku laba inch gaarin aada moodaysay in karado kala walaashanay oo qofu ka cimis budaydashay waxaynu u baahannahay inaan lahno waa noloshii hore ee cawska iyo xoolaha dadka sugaysana way dhammaatay waxaa laynaga rabaa caqligii aanu ku noolaan lahayn ubadkeena dambana say u noolaan lahaayeen aynu u qaabeyn lahayn ayna oranu trishay shankuraaraa soo gurti warde barankii ceelgaa maanta arki maaha abaar waxay maqan nugaale xoolihii mumara tareex sidaad weydeen maaha galbeedna harunkii baddaa ma jiro roobku waxaa meeli jiray meelaha qaarkood ma jaaro kale iyo 800 milimitr 600 milimitr meeli jiray maantana 300 gaara waa xatan ceergaa waaqan hargeysa 59 roobku wuxuu heli jiray 90 maalmood sanadkii maanta yaa reed hadduu soo darashaada waan kale waa calaamad waa kala bisbitay iyo hargeyska afku dhan oodsa waxaanu baahanahay inaan isku tashano oo maskaxda shaqaysino oo inagu hadday inaan gaarin raaxada raaxada iyo dhaqaale aanu ka fikirno sida midkeen u gaara oo nolosha u bedelna yana cad loo baahan tahay aqoonna waxaanu ku tumana dadka dibada joogid inadka carruurtii isku dhaqo waxaa jacalka oo dhexe inaan usoo fiirsaan aqliyintaan u gaarnaa waxaanu baahanahay inaan sideeba yeelo ilaahay wuxuu bisiyaa ur urka siyaalo badan buu khayraadka ugeey mar dushu iska soo baxa waa geedka waa roobka waa haruur mar caloosha ku jira waa macdan waa dheema waa dahab sida ceshiyada imika ceshiya mugtan idaaaa soo baxay maraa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 a
fadhiisan is-aaminsan waxbaa qabsada haddaad istiraahda imika adigoo socota ah dhulkaa istiraadada midka halkaa mid ka yarayota qudoo midba qori kugu qabanaya maxaaka maa samaysa mara nagaalay haddaad kamari keento midbaa qori la hortaaga noqodi maali waaradda gaajaadiwata aafaana gaajoodita kuwa kale meela gaajoodi maraya ma isugu tagnaa waxba soo saarta badeena waxaa la sheegay inuu kalu ugu badan jiro brotin baad ugu rabaa tan baa ka badan dhammaanteen ma naqaana sidoo kale usa haddaad siraadee kalunka xagga u guuray inta badan dadku xeebta aad aragtay ayaa labaatan kilomitr horey anigaada ka bay oona ogolaan kala soo caylowad mii ka soo rasaa diso ilaa dabal ku isdishaa dee marka waxa waxba soo bixi kara dad caqliya iyo qalbi ahaa isu aaminay oo og iyaga oo midaysan oo dhaqaalada isku dara oo maskaxdooda isku dara oo qalbigooda isku dara mooyaane inaanay ka baxan dhibaatooyin kalista caalamkalooda caynkaa halkan maxay ku horumartay dee wada joogtay aniga halka waxaa igu horeysay afar todobaatanki dee hargeysaha ku maqantay iyo maro afar todobaatanki shalay waa mid markaan soo dhinay baalka badiin ayuu mari horeo sheegaysanay uu yihi halkan waa kii aad baryayii afar todobaatanki ka aragtay sidaa ahayd berigeed waxaan guriga xawl laa raaxaa ilaahay baa tardayatii waa alaba kala fogi
عماشي حق مره سابتين نكي اهال شيخ زايد امر كمو بحيوك نكي سوري جزيرة موجود ولي ما تشل هلو سوى تشل هلو سوى عوليه هلو حلو حلو الله بيوضا نسالي هلو لغلق أجلي ويس آمي سنائي لكن إنك بحنو صوتها إن مسان غير تلمسود بي أسكاري بني سوى قرن كانت تغير الله بسم الله إن مسان تكون عوامي إنتي نهار كان فرقين مغارك تكيما دوما بلان تغيرو هاي وبسلوا هاي سنة تغيرين بيس وانا قرقوا هاي سنة بيسو تغيرين وانا كرقل قادرين محكمة دوسة لسا حكومة يسا ما يوارو رأي يوم خير ما هو اللي تدين وانا قرقوا شيدا دي مضعي كاسا لكيبين قاريسا فأحوانا وارا مدورتو نعطي ما تهضو ما تهضيني ما قرر مدفل شرقا دي وارا مدارا قادرين لمنا قادر كوحين لمنا قادر هذا المستقبل يقول انه هذا ينال بدوبي هذا ينال حق هوري هذا ينال عاود هور هذا قضاء الله وسلامة انا واحد يقول انه وصور ما قال لك هذا دوري وافق نصور عندي نص عمر وعندي روح على الشيء والمواد وروح على الرؤى والقرار تدخل لما تاتي انا هذا نص واقع والله هذا والله لما انا والله لما يسن والله شو راعي مستقبل اسمعي تبتي انت انا ممكن واوينا قال لك اصلا انت بلا ترى كمل يعني عرفت انا كنت مفكر انا مستقبل مسير لو ده وقت كان يقرا علي انا قلت له انا مستغرب اسمه مستغرب هو واحد من السماء انك او تراه عاوز تشتري او كان بحرا استوس كده خمسه عيال احنا ادي يلا مره طبيعه حسبي الله عارف ام حالي كريم عارف ما ادري لما بقرا انت عم تدك تشوف اخر خطه في الباي اما دي لو صفر دي اما عاد مش توصل ما له واحد ما تصير اذا ما لاش ابصار اذا ما بدك تلاقي تفهم ايش بدي لاي الله بلا اسمه عربو شكل التاكي هذه يا ابن عزيز ما هو واحد ما سوى شيء ده قول دي حمر هل كان كده واقع ما انت انا لو ده اسم سي اذن او وطن اللي بده شو كده تاني وحنا كان ده شو يا ولي غوري غوري بوتي غوري مرمى يبر عارض محافظ راهي يو وطن يو يو في بيها ee yunaana masar oo somaliland ayay taageerada arinta qabarada somaliland ee barbara ee la soo maagay u difaacay oo halka kale isbeddel waxaanu maqalnaa inta dadku joogtay ee siyaasada ee madaxbannaanada ee sheekhle ee haweenle ee dhalinyarada ee dhammaantoodu isugu soo baxay magaalooyinka bari ilaa galbeed iyaga oo muujinaya shucuurtooda badnimo iyo jacaylkooda يا إلى المرة ما أذكر في سواها ويسند سماري لنا وحن ما أبغى يا دنيا هذا تقول دولة دافعين في أستراليا إلا كندا إلا نيوزيلاند إلا ساوث أمريكا قال تقول أنت ولا حيصة أبار كانت فوق عبد الله هذا سوشيال ميديا مين هذا سوشيال ميديا oo ku yeesay aan boqoriya fadhiga Cabdi Rashiid inta iyo Harambay oo been joogaa leen waha dadteena dadku waa sawir ma waayay dadteena la bixiyay tobeedii baarlamaanka barbarada oo soo qaaday yaani dowlad kale ha arka kama yar tahasi ayay meel walba isugu dhiiyay isugu wajiyay qaliyada la dhibaa jirtoona hada kasta hada aad iyo aad dib u soo dhigno dhisaanta insha Allah kiisiga waxa weyn inay mustaqbal ka fadhiyo wala tansab soo saar khawas ka baad Soomaaliland sidoo kale kaas dadan bal xaalay xashi lay qaaday askari oo dhis ku yaranay dowladba heeyin ma yaranaysa dadka buuro waxa ku noqonaya dadka buuro jooga ee rab qaraaya arintooda xigeed baan ka walaacay dadku buu soo xisay oo soo dhigay ha hadda soo caadeeyay waa fiirsa waan go salaam inaa
حاجي احمد سعيدنا ودي سلامة يا ادم دي سلامة انا هلوم اكسن خطط الحوينون وطا وين ماتي من أنا وكيف من أنا وشطة عن كيف يصير نمشي وحين نوقف قدام مدشور
وعلى إيشي عبد الله عيسي يقولون تريد قولي مدولة إنه سيمانة دي نتجرى دي كبحين شرين لا بيوه وشيرون توا قرانسان وا قرانسان وقا ديني قرانسان وقا سيلف دي وا قرانسان تدكي مركي الحلوك عاي نفك تماس كريدي وحي أحيان دتك ممكن لكسو تشيلا حاي ما أنتنا قولي دينا ما أنتنا أنا قولي دينا وحكا عدنا انتاين وقت نوى إننا ولا حضر وحي نوى شكانا قرانا إلا مني أفرتوا مرة وعن خينا دوا دوا هكذا غير منا إلا كوكا عطيان معي إنه قولي اسكبه لنا إنه قولي اسكبه لنا مرة وحكا عطيان خالنا إيا وكاسو وحي إنو مليقانا إلهي لو مليقي يا موت تلقى أنا وحبه قيسان يسوكو هو قيسانية والحاسية حاسية حقيت كما قالوا لكن هذا وحبه قرأت هو قال لي إنا نحقى اللي بان دولنا وارتلصت حدا اللي بان يلي أنا كحور إنا نبيشو تبقى أسوى هالشيء تبقى أسوى هالجميل أسوى هالجميل أسوى هالجميل إيه وضع الشقائنا إن محمد سياد بلوه في الدين أيام إن شاء الله إن شاء الله وتعينوا كأن توسوا في النبوة إن شاء الله وتعالى انت لو بوسو دولا ولا دوشا انت لو بوسو فكرة ولا لو فكرة انت لو بوسو حال لو بوسو مريك لها عضو ولا بوسو مريك تا وينو اينو استينا ايجا اينو كتشي سنة حلوية ان شاء الله تعالى وعلا اولي اقول كنا واحد اي شيء انا اصحابتو وحاو الصمينا ان قبيان لك نبح وحاو مركا عيالو كسبك السنيي انا كده بس السنيي وحن أردنا إن يكبح رب دولة البيئة اللي مرها وإن يكبحنا بيئة لحية بيئة حالية روحية يا مجد ووحي الوصول بيئان حمق صوبها هرقيسة كالبالية هرقيسة وقوية مجد هو هرقيسة وعبر إلى العقل بيئة مجد هو برع آخر بيئة السنة كنا مجد هو أسواء بيئة وإن الوحن كبحنا أفكر إنه سوق إليه إلا أنه قايبين إليه وينه كبحة وينه أمد وقد أغانيه أمد بس النيشن بلي وينه أغانيه وغانيه ما أنت إليك أو بحمد وح ما أنت خطر إلوها يقول الدبت إنك الشيء ما هو قديه كو مريك انتقي يلوب تقي أنت وحبك بسن وعين هرقي سيب رعي أرقب سوقي قدرك اسكت دريا أجي أصبر على بحري أيه وفو ما أنت خدوي أدوك وما أنت منك تبغى بدك يسويها قاعد سنة مريكة وعركتها أنا في سير بدها هي اللي تدي أنت يا مريكة ما حد يقول تدي واحد كنت على ولي الصومالي بس يا ردي ها تشك بالك هو كسر بوري يسوى له سعلي وإلى الدنيا لها قاعد سنة وعي مرتلا كبحنا إلى لحد كل مرتبة منها ما أنت أنا كقارن يسير أكره بحنا يعني هو أقوله فلي حتى هو بنسين هم بنشوفه ويسوق حمد حلين كا أول غبرة من إحنا كتير مجن على كين يبدي على كين هو سوي عشان إن شاء الله وتعالى وإنه في قطع بينا يوينت لقيا جماعة عرب لقيا يود لقيا تحس إن نجى إنه كده تجينا أنا عمرك عطية بعيا ولا شقينه سير هرب ولا شقين تني إلا حجالنا ولا شقين تري لأن أنا قرر ما هو بحنا قبل وده أنا أبوك تلو هو بحنا تبين الدين تلو استناس يلو بحنا أحيانًا تبان قبحة تطوع عبر الله يش أو مشد بلوك شري معنا روحه أو قبحة ولا يقول لي أنا قبحة زي نفتي هنا تعس عروت يقول على الدول ما يشاء هنا عروت يقول على الدول ما يشاء وأنا لو وحي الله سنجوحي من قصور عك فارس ما نك صحوارا صبح every day إلا أرجع تود البسمان توحك صبح سينا بصبح تطوع عبارة يسكون وقت صبح وحنا نقول قطع وين رأي أسود المقام؟ محاوحة صدع يوهو قال حمى هل كان أركي تدسر تأي ما أنت أدوك وغرفة مسكح بك أنت أبي على المكين وإن المسكح كي أنا أولي لسوك عنك وقفت الشدة يسرق بصدا وينكبح مع سياسة وقفت سوى البروفيشن يسرق بصدا وقفت سوى سياسة إسلام تمالي لك ويونيزة محمد موسى بحلي يغلال لا فتمالي لك موسى Mm-hmm.
waynu ku dhaqanay tujaarteenna maanta iyo shirkadaynu waaweyn
horumarka dalkeena gaarsiiyey ee shaqo abuurka inoo sameeyey ee inta badan dadkeena ku tiirsan yahay ee hal abuurka lahi halka ay ku dhaqmeen ay ku koreen dee waa imaaraadka carabta ee meel kale maaha marka intaan imaaraadka ka baydno hantiilayaasheeda cadaawad soo jiidi mayno oo meel badan u gooyi mayno haddii jaarid ahaan loo eegana inaantii ay baror gashay imaaraadka carabta jaaridda ugu badan ee ugu xoogweyna waxay ku dhaqmeen abudabi walow iminka lagama sii yaraanayo haddana allah naxariista oday yaal iga tabiya sheekh zaid dadkeena ugu roona markii dowladdii afuureen xaqaysay markii dagaalkii nagu socday waxay dadku ku tiirsanaayeen waxaa ugu xoog roonaa jaaliyadda abudabi imaaraadka carabta iyo jaaliyadda sacuudiga oo laga dhigo waa markii afuureen diyaarinayay dee taana waan xusuusnoon maan horaa waa noogu lahayn ka raacno sacuudiga haddaynu soomaal laadahay hal waxbay dhoofinaa shay keliya ma leeyihin karuurti badan xoolaha nool bay dhoofinaa xoolaha noolna waxa marigeeniya laheed inoo ahaa sayrad waa sacuudiga inkastoo hadda muddo joojiyey haddana waxaan ku rajo weyn waa hadalka socod dartii in uu dhawaana furi karo oo xoolusada helaa taasina kuma iman colaad sacuudiga uu haya soomaaliland waxay ku timid farsamo caafimaad oo dadka qaarkii yararka ka shaqeeya xooluhu ay leeyihiin dad somaliland neceeb ayaa xoolaha hanuunsanaya ku daray xoolihii loo fiyey saasaa lagu hakiyay insha allah yadana buusima socoda ka bixdoonta haddaba haddii dantaa hore aan tixgelinay waa taariikhdaas fart way jirtay ta soo socota maxaynu kaga doorana kuwa kale ee aynu ugu garanayna kuwaana culado kuwana israacdo mar haddii ragisahay waa kow imaaraadka carabta shirkadda ugu weyn ee d b world waxay noqotay afar shirkadood oo usoo tartamay berbera inay ka shaqeeyaan oo ugu turtur rooday tii faransiiska bolena waxay noqotay ta ugu wanaagsanayd heshiis ay noo soo bandhigto oo lala galo dhinaca macaamilka iyo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca mustaqbalka fog wax laga dhexlaayo heshiiskaa la galo heshiiska la galo eerka ayaa mushtaro kolka hore la galaayo la gorgortamaayo sida loo kala lacag qaadanaysa mise waxaad eegtaa maxaa raandiis ku noqonaya ee laga helaya heshiiska waxay ugu wanaagsanaatay waxay ahayd shirkadda qura ee soo dhigtay badka marka meeshaa loobayno didaa aynu ku heshiinay inkasta aan gaadhaa ma soddon ahaataa ama labaatan ahaataa ama afartan ahaatee waxaanu ka tegaynaa annaga oon isnay dee ka daa berber maanta intay laegtay diblaabkii annaga oon isnay afar boqol oo kilo afar boqol oo mitir qaaday dowladdan imaaraadka mafaqaaday waa uga mahadnaqaynay sheekh khaliifa oo madaxweynaha sheekh maxamed oo adha xarsugaha waan uga mahadnaqaynay ra-iisul wasaaraha maxamed raashid waa uga mahadnaqaynay ku-xigeenka prime ministerka oo ah wasiirka madaxtooyada oo ninka iyaga ka wakilkaan furanaanana sidii wacnayd iyo si ugu helnaanaa dalkeenna iyo waxaan ka wada hadlayno iyo dhiiragelintii uu isiiye kalsoonidii uu kaga wakiil ahaa madaxdiisa kale aada iyo aada baan uga mahadnaqay soo dhoweynta iyo karaamada ayna siiyeen iyaga iyo shaqaalahooda iyo kuwa caawiyaamada aada iyo baan uga mahadnaqay waxaan ka wada hadalnay waxyaalaha ugu muhiimsan
horta waxa aan ku hadlo ko waxa ku dhisan Soomaaliland sidee la tasaro ay dowladahay shan madaxweyne doonto oo saddex doorasho isku dhisay oo aan ka dhigin geeska Afrika iyo bariga Dhexe iyo aan ixtiraafsanayn ayay dalkeeda xuduud galbeed iyo bari waqooyi koonfur doorasho gashay orinteeda looga leeyahay dimuqraadiyad ay dowladii waaweyna xaj garnaayeen oo ay haddana khilaafaadkeeda iyadoo xalisatay oo ay xorooga socotay waxay dhamaysatay wixii shuruuc ahaayeen dowladda rabay oo ciidan leh oo garsoor leh oo waxbarasho leh oo horumar leh kolba intii dhaqaaleedu ahaa hase yeeshee adugtaa ma tixgelin waxa la ictiraafo looga arkay nin lagu doortay iyadoo ciidan ajnabi waardiye ka hayo oo dhow boqol oo qof waardiye ka haya ay doorteen oo aan lagu xereeyey oo aan kalsooni dad wadan oo aan dalkiisa xukumin oo ku tiirsan lafihiisa inaad dhaliyaan dad shay ayaa la ictiraafay oo weliba dhalinaysaa kuu taliyeen bandhigaysta anagu taasaan diiday haddaynu la hadlayno waxaan u baahanahay Soomaaliland oo qoysataa ma wax lagu hagaagayaan bardataanka xidhan waxaan ka warran waxa tarimaayaa waxa u roon waa sharaf iyo karaamada kursiga caalamiga ah qodobka hore ee qodobka kaas waa kama didin waa soo dhaweeyay waxaan u dhawaa yahay kelmo qoraya waa wax soo taay law waxa kale oo xaq aanu hadal dhigay Soomaaliland heshiis baad la gashay mid bay isla fariyada gashay mid bay gacsaada gashay hase yeeshee dadka aad la gashay ee Soomaaliland meel wari jooga ma waa maxaalis maxbuus buu qofka aan socdo kan ee aan meel kale tagi karin hadduu abidow joogo waa maxbuus oo waxa ka dhacaysa baasha inay qaadato oo meel dhaqaaqo ma leh oo dal heer ma socon karo hadduu Soomaaliland jooga baasaboorkii dhex yar waa cunur wax ku fudo wala waa tixi gelisaan kaayayeen ma tixi gelisaan marka ummadda dhan meel u baxdo ma aha marka dadka dhibaatada qaba haddii aad gacan ka doonayso aad ugu bilow baasaboorkooda aqoonsada horta oo dhinac ah waa ku maqan tahay waxaan ula tagayaa in la garto caynkaas madaxdiisa rajo weyn oo ka qabanaya suurto gasho garo soo baxay waxa uu qabanayaa waxa uu qabanayaa insha Allah oo dhawaan ka bilow kareyna aan ku farxan arda sida qabow ka dhig tasaxaw waxa uu xoolaha waxa uu soo galay oo ninka dhalinyaradii isla ka maadlo ina shalay ahay waa abii wishigii iyagoo iyagu aan program ahayn waa xor badan lahayn oo ay Soomaaliland iyo berbera baasha la muuqmada looga soo duro dhammaantu waxaan ku nihi maxawlaha waxaa ilaa xar war maanta idinka wada war maanta day idinka wada anaga ku jirtaa boodaha garbaanba mid baa qaawari laakiin waa iska kiilu badan ahaa fikir ahaan oo fadhiyada umadda sameeya dowr qodobay aad u xuqayn ma soo qaadaya ee taariga bay xuqayay waxaan weeshay war qodobada waa badii fadhiga war qodobay kale ma ka waxaan u yeedhaa mid walba dadkii qaabilsanaa inay soo hortagaan yarada britan waxa la socda 4 jir ee ciidamada waxa la socda markii gabaad ka buuxay waxa la socda wasiirkii xamaalada xoolaha waxaa la socda wasiirkiis gaarsiinta inta uu insha Allah uu iga socdo waxa la kulmi doonaa dhigooda iyagoo farsama aha maxaa la soo qabsan la leeyahay ee aan ahayn bariyada wasiirka
marka waxa ka soo baxay rawaado iyo kor baalka uu talaabo la qaado ayay noogu doonaa labadii maalmood oo joognay anan fariintii dad weyn ku fariin baan gaarsay toddii loo tiray mar dowlad halka dowladda iyo takaran tagnaba dowladdu ugu dhiman gaarsiida iyadoo ahanayaan waa buriyotamaya iyo in dhiitaan ahay aanan u qabay ilaahay awood siiyay qeyb ka yar oo isku cidno aan u baahan qaraada rabnaa ruuxa qortoba ka roob anagoo ma hayo si waraasho karaamo leh oo idinba ka arkay mid yah ayaa intii aan joogno weey doodaan u karana oo ay wari ma ilaahay ama madaxay ka wada ma ahay mid ilaahay hadal sayn u dhameyn ayaa ku keshin nabooya aad iyo aad baan u mahadnaq markay barintay maadaan wasiirada iyo jabada iyo dadka labaha iyo baanka iyo cidda qaabisan anigu halkay waa isaga noqon ragga aqoontoodana bay taagan tahay aniga waxay ahayd iyo waftigayow hogaamiyu wuxuu geeya wixii ummaddu u baahan tahay deetana dad khwaraa wixii firruuxa ka soo qaada insha allahu taasi u geli doontaado halka soo qaadaysa intaasoo socdaalkayga mar waxaan ka odhan inaga iyo soomaaliya ku raagi mayno midna waxaynu ka odhan doonaa wixii hore heshiisa uma baahnee haddii ilaahay wax soo dhaafiye mustaqbal maxaan doonayna ta soomaaliya inamada joogeen maxaa marka taliya waxay ilowsan yihiin ama dhalinyarnimada ha qaado ama iseeyada ka ahaado shalay laba sano ka hor ama saddex sano ka hor wiilka imika norwin jenkinis wasaariya isagoo qaxootiya ayuu arkaysa hay-ad yar in joog shaqeeya abaalaay abaalaay isagoo arkaysa qaxood ku jooga arkeed xabar jooga kari waaye ayaa maalintii rimagacmeen qoola ajnabihi ciidan ay ilaalinayaan ku doorteen ayuuni soomaaliyan barbaraan xukumaada ka talimaayo cadalka caynkaasi waxba u jawaabi maayo horaan uga hadlo ku dheeraan maayo idima waxbaas kaga lumana wixii uu yidhi iyo wixii uu barnaamij baaskareeyey waxaa laga rabaa meesha uu la tagay beedi maayo waa nafti hafar bay ula jiray qolada kamida anigu nafti hafa noqon maayo kisbaayaxa waa ka taliya qoran maayo saabootay karo isla waa ilamid oo mayna karaada muranka dhalinyarada iyo waxaan dhaafayaa baalka yare telefoonka ma aha laakiin waxay leedahay xanuunkeeda waxay leedahay xanuunkeeda iyo waxa dib loo xusan iyo maanta taasi xamar joogaan isu wada gelayo iyagoo og wixii la dhexbaay iyagoo og dadka wixii gaaray hadday dhimasho tahay iyo hadday burbur tahay iyo hadday magaalooyin la duniyo tahay iyagoo tii raadkeedu qoyan yahay oo dadkii geystay iyo kuwii loo geystayba ay nool yihiin oo walaaltinimo laga doortay maanta inay idhaahdaan dhafartaabashadaas midloo fadiyey midsuye maahay kuwaasi aqoonto waxaa ka daran waa ay moogiyeen qolada muqdisho isu wada geeyo soddonkii sane ahayd aynu isku jirkaanki doodahay iyo tobankii sane halkankaiyo dibadaxiyo barakaca iyo jabka lahaa waxay moogiyihiin inay ka daran tahay oy ka culays badan tahay oy ka khasaaro badan tahay koob iyo sagaashankii marka laga soo bilaabo ilaa maanta toddobiyo labaatankaa sana dhibta ay u geysteen soomaaliya iyo khasaaraha ay u geysteen inuu ka wen yahay intii afwayaayo bay ka horreen loo geysteen waxay ku tiseen dhammaantood ilaa maalintii u horreysay doonaas ala idhaahdo magaco waa loo magacaabaya jabuuti carta maalinta laga bilaabo ilaa taa u dambeysay farmaajo waxay tala aduun moodeen anigu waan gumanayaa aniga gurigayga uu oranayaa anna dabkeena soo war walaalo kaaga aan probaktiyo anna dabka haysoo gelin maa laga taagaa caalamka war kale maxaa doonaysaa mayna hadaan horumaro mayna hadaan nabad baan doonayna qorshe ma keenaan
سومنا دي بابا يا مقرنا سومنا حبيش لك أساسا إنه قال إلام مالتي ورسل صوت الله عبد الرحمن علي أحب على أمي حويها إلام مالتي وحين تتاقرنا وحام وقال الله وان والله إنه ذاك الولادين وان والله حدي قلنا ولو واحد قدرها ما أنت ويلي تاني مركب وحنوضان إيه دورة إستان أي وقت خلي قلنا فلا وضع عبد الرسول قلنا في الأرية إلهي هو الجارو إلهي على ناسيو إلا جرى شرك الله من المدري كور وربينه لبعثه دوري مدار تذكر آل ما يجزل جاه يبي وديرنا يا رك كور وربينه وهم شو عارف وعطينا إن أوصى على أيه شيء كذي بيقول إن شتين أوصى على أيه كبير شيء أنت أصوا قرآن شو بيا وهم شو إنه بحال مديورنا مستقبل سنة واحدة هالكبير وقال لك عليه إن بضم رفع الله نو ولو مكرفون قاطها صدح قلوب أولا الله هم عينات على قده هدو مساعدك هم هايو هدو فقارك هم هايو هدو عدو عدي هايو هدي حفلونه بحتويب هدو صدح قلوب بامك هم لدينا يصب وطار لدينا هدانا صدح راسو إنه مستي كوران بلا موت إلهي كوري واقعتك هو قيل ما فيش فريق ولا غير يسوي جدران بيسوي يساعد حق سعيد اللي جاي ما في قيل يا جماعة تقولوا خم يا ما تعرف بس ولا هيك خلاص بيجي شوي ما عرض والله ماي والله عرض والله إحنا كروي نور روح ربع خم ما تعرف بس بريت أنا وسيب روسا وما سيبان مو نوسي بلا رأي إلا هي نظامها نور مو يودي بقالة عاف ما بقى وحسك سوى ودي مركا ما عنده وجو أو حتى الجو ده كان عين أيوة ما حسب مجال الجوة جاري ما صوت عليه هرجع يسوي حد يجيب مجال كسر إيه بوليس كنا نود نيجي كم يستوي يدك إيه كنا نود نيجي كم يستوي يا كيف شغله هذا أمضي ما وحياة ما هذا نص ما يلف ويوه بروبويج رقم واحد وحاول شيء سوي عليه طلبا وقبيات وحرام قرنه بديها قصر لما أنت قبيات هذا الدين قبيات هذا الشوتين قبيات هذا البحر إلى أن نحذك هي تم عدة قبل يجيسي ماشي لو تنا خيرية هي أكيد يسني بره إسني اليوم مركب كل خير مشروع كل أي رغم ما مسويش إلى ما أردت هذا قبل قاتم عدوا رسول عليه دوسي ما قبيات هذا الحدو يسبويا نور مو بعض قد أمر في إلهي بهاشة ويسلين أحبا قد أمر في إلهي ويسلين أحبا كان بين كيدي ما تقرر السين واجد ويتو لما أرمي حزب الفواها حزبين الفراني حزبين القبيان بقاتل دور دور المسلمين قبيان القبيان بقى ليدي الشدة واحد مهار بسين قصر قدير الصوار من هذا الوقت ينمو قرمها وحاوين ورمو لنا أن نحتفروها قرمات أنا قلت لك هواين فوالي وحقره أخيه وانا بيها وقلت إن كانت بقى الوحدة اسكواليني كوى هلالي باجبا في ليسا الدواء تدكينا أقوان تلاه مربحة شوية كيف يهوي سكشة قايس تلاه أفف قلاه يقامو فالخسير جينا أوه باشا وحيلا قولان تقارا منها إيه دودي دي لهاي دعمو هذا شو تقرا حي إيه رواتو إيه رواتها الله إيه صورو نواي نالا قفتو هذا باش لغا سوو كاري مايو كنت تي دوار سوو تاب تو باش لو لغا سوو كرناي واخا كاغا درو سوو مار باش لو كسو تمر جوت مر هاي نو بوري سسا كار غا بها تو سغا مار رو يفق يا كان ما كان واخا بري هو فقير بابا كنت تركو ارجيسا كبر كان تشوبي ما قالو لي فر ارجيسا بولس ناس خذ له عيالك ارتدي سكولكو شالني كوز تاعي ما يقول إلهي ما أنت تيرا إلى من تيرا كيف قال لك شو تيرا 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 مركز سوال قال لنا ليش سلا حورس ورسلا أيوة الحين ما تيرا يا عروس أنا أخو بيه هو يسولف أنا أخو بيه ما له روعة وحرا إلا أتلاه الله وحرا هو الذي بياس أتوفر مصابه
isaaminsan wax wada qabsada haddaad istaahda imik adigoo socotaa dhulka salaamada gudka halkaa mid ka yaraygata o qudoo midba qori kuu qabanaya maxaanta waa sabasho ora nagaalay haddaad kamari keento midbaa qori la hortaaga noqodi maayo waan hadda gaajaadiwata aabaana gaajoodita kuwa kaa meela gaajood malaya ma isugu tagnaa waxba soo saara badeenna waxaa la sheegaa inuu kale wuxuu u badan jiro brotin baad u hurmaanta u bahan waraka u badan dhammaanteen ma naqaana sidoo kale usa haddaad isaadee kalunka xagga u guuray inta badan dadku xeebta aad aragtay ayaa labaatan kilomitr kuna yaaligaada ka bay oona ogolayn ka soo caylowad miir ka soo rasaan ilaa dabalku isdishaan dee marka waxa wax la soo bixi karaa dad caqliya iyo qalbi ahaa isu aaminay oo og iyaga oo midaysan oo dhaqaaladooda isku dara oo maskaxdooda isku dara oo qalbigooda isku dara mooyaane inaanay ka baxan dhibaatooyin kaleystaa caalamkalooda caynkaa halka maxay ku horamartay dewooda joogtay aniga halka waxaa igu horeysay afar todobaatanki dee hargeysaha ku qaxoday yabro afar todobaatanki shalay waa mid markaan soo diray baalka badiin ayuu mari horo shegeysana uu yihi halkan waaki aad berigii afar todobaatanki ka aragtay sida ahayd berigi dee waxaan kuri xawlilah raaxaa ilaahay baa tandayatii waa alaba kala kulmi cabmaasha maxay ku horamartay abdul ninkii ahaa sheekh zaayid amarka uu bixiyo ninka soo horjeesanay mu jiro warigiibaa tashay halla soo tashay hudhaalkan waxaa leh hala xola hala baabiyooda laga saaraya xolaa laga dhaqajinaya way is aaminsanaayeen laakiin dee inaga maxaa nagu soo baxay in saan garanta laga soo dambeeya askari bilays oo qarankaa jagaya loo bisulaaya imisaa tiri ku dhawaaqay intiina halkaa fadlay magaala kasta ka yimaada oo midaan jigadu haysta oo bisa lagu haysan baa jira ayuu gurigiis ona galabaas oo bilays oo taagnay oo alan kala kala qaadanay maxkamadda u sameysaa xukumaysaa maya waa oranaya reer baad ha waa rabatid waa nagaa loo jiida dee mudcaynkaas halkee bay gaaraysa madaxweyne waa lagu doorto inaad ibaa tahdo dadkuna dhibaataa taagan haddaan isu waaqacay oo lahadal oon u wada dhamayn aan u wada dhamaysan oon isku raacay mustaqbalis maayo dabeeta inteena ninka waaweyn garka casa inteena bidaartale aan ka mid ahaa dee caruurteena dubi ka gelayna oo naa mustaqbal u siinay anigoo dee waktigeena qaadanay caruurteena laa mustaqbal usiin mustaqbalkana waxaan igu dhiseynaa innaga oo talaaka caruurta isu sheegay oo ka baxnaa istuuska iyo rajaacayaraas ah waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka oo maxaa laga keenay mucaaradka u mahadnaqa laba goolaa intii aan dalka joogay khatartan hubaday ama dhiira kusoo kordhay ama cadow isbuusan maala waxay maaragtay ciidamada isqabsaan ciidamada puntland iyo tuxamada isku dilaayay labada mucaaradgoo iska garab taagan aad iyo aad bay mahadsanmaalinta waxay maaragtay watay dee qoladii xamar halkan ka dhawaaqeen maalintaana labada xisbi si adag oo wadanabi labada isku garab taagan labadii gole warihii guurteeda golihii baarlamaan iyagoo mucaarad iyo muxaafir ahayn iyagoo wadan iyo cidyo kurbi ahayn ee yunaana masar oo somaliland ayay taageerada arrinta qaabilnimada somaliland ee berbera ee lasoo maagay u difaacay oo go-aanka xeer waxaan u mahadnaqaynaa intii dalkii joogtay ee siyaasile ee madaxdhamaqabeedle ee sheekhle ee haweenle ee dhalinyarale ee dhammaantood isugu soo baxay magaalooyinka bari ilaa galbeed iyaga oo muujinay shucuurtooda midnimo iyo daljacaylkooda iyo inaan mar labaad qofna soo haweysanin somaliland waxaan mahadnaqayaa dhalinyarada degan dunida daafaheeda from australia ilaa canada ilaa new zealand ilaa south america qaar degan
انت ولا حيصل ايبال كانت الفوق من غلب السوشيال ميديا مين قال اسمه مين
هداينهم قبيلات إسكندر عفن هداينهم قاطع إسكندر عفن هداين حاسك ولا إسكندر عفن هذا الله صين عين قابل أن يموت سبحانه أنا مرت نوامه إما كانوا صهر قاعدين كونا تورشلي صهر قاعدين ما شاء الله صهر قاعدين شن سومالی سومالی که کوبان تای شن تر سومالی اینجا اول بحسنن اینجا اول تعلیم بدن اینجا اول تاجش بدن اینجا اول سوگا بدن اینجا عمل کل اوه هم بی من آن و کی من آن و شن تا عنک ایسی نمیشود و این اول فقط تام و دشود وعلي شيء عدلاء يسير يقول تريد يقول لي مدولة إن السين ما لنا إن تقدر كم حين شرين لا مين وشرين كوا قرنسان كوا قرنسان هو قاعدين يقول قرنسان هو قاعد يسير يفدي وقرنسان تذكر مركي الكعبان كعي لفكت ما يسكرين يوحي أحيان تذكر ممكن إنك تسوي شيء لها ما أنت أنا أقول لي ده ما أنت أنا أقول لي ده وحكاتنا إن تايم وحكاتنا وإن أنا ولا أقول وحنا وش كان كلام ما يلمني أفر تو ما هوا مكان دول دول هكذا غيبنا إلا كل كعب كان معي إننا ولا شو ما هو إننا ولا شو ما هو ما هو حكاة كارنا هي وقاسو وحي ينوم الرجال إلهي لو مليك يا موت ليك أنا أنا وحبه جيسي الله يسوكم هو جيسي لي يا وحاسدي حاسد جيت كما قال لكن هذا واحد برات فوق عليه أنا نحكي على ما دورنا وارتصد حنا لبنا يا لي أنا أنا كحور أنا من بيشور قلت له سوى حاجة قلت له سوى حاجة قلت له سوى حاجة قلت له سوى حاجة قلت له أيام والله اشتقايا مني إن محمد سياد بلو الهدني أيام إن شاء الله إن شاء الله وتعينك أنت وسوف إن شاء الله وتعالى أنت لو بوسو دولا ولا دو دوشا أنت لو بوسو فتيلا وكا أنت لو بوسو حال لو بوسو مريك لها عضو ولا بوسو مريك تا وإنو إنو إستيناء يجا إنو كتشيسنا حلوين إن شاء الله تعالى وعلا